kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiina oo aan idinku soo gudbin doono xogtii ugu dambeysay ee adduunka iyo weliba soomaaliya. Barnaamijkeena xogta shiina oo aan ku soo gudbin doono warbixinyo xiiso badan oo dhanka diblomaasiyadda iyo caalamka iyo soomaaliyaba qodobadan ku soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa khilaafka Bariga Dhexe oo mar kale weji kale isu beddelay, diyaaraddii laga lahaa dalka Ukraine oo la sheegay in gantaalo lagu dhuftay, xogtii ugu dambeysay iyo xiisadda diyaaraddan ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo warar kale oo xiiso badan oo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Iran waxay ballan qaaday inay gantaalo kale ku garaaci doonto Mareykanka kadib markii Mareykanka uu saaray cunaqabateyno adag oo ah kuwa la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha, shidaalka iyo weliba wax soo saar kasta oo dalka Iran. Sidoo kalena qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa Jabuuti iyo Itoobiya oo ay xiisad ka dhex aloosan tahay, iyo qodobo kale oo Soomaaliya ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa Bariga Dhexe, waxaana xiisadda Bariga Dhexe maalmahani ay salka ku haysay taliyihii sare ee dalka Iran ee Mareykanka uu dilay, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in la isku beddeshay dhanka kale diyaaraddii dalka Ukraine ee dalka Iran ku soo dhacday. Diyaaraddani waxaa la sheegayaa inay ku dhaceen gantaalo lagu riday sida la sheegay oo awoodaha gobolku ay adeegsadeen. Mareykanka, Ingiriiska iyo Kanada ayaa waxay soo saareen tuunka laga qabo diyaaraddani oo ay sheegeen inay hayaan xog ku saabsan diyaaraddani gantaalka lagu dhuftay. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa waxa uu sheegay in sheegashada in diyaaradda rakaabka ee dalka Ukraine ay dhacday dalka Iran ay u baahan tahay baadhitaan dheeri ah, waxaanu xaqiijiyey in uu dalbanayo caddeymo ku aadan in wadamada reer galbeedku ay soo bandhigaan xogta ay soo jeedinayaan ayaa in diyaaraddan ay ku dhacday gantaal. Hogaamiyaha Ukraine waxa uu jimcihii ku booriyey Mareykanka, Kanada iyo boqortooyada Ingiriiska inay wadamadani ay macluumaad sire ee ay hayaan ay soo bandhigaan oo xiriir la leh shilka diyaaradda ee dalka Ukraine oo sababtay geerida in ku dhow 176 rakaab oo shaqaalihii saarnaa iyo weliba rakaabkiisu ugu jiray. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine nooca gantaalka lagu garaacay diyaaradda lama saarayo xilligani dhinac gaar ah, laakiin waa mid aan weli la xaqiijin, waxaan u baahanahay baaritaan dheeri ah. Diyaaraddani sidoo kale waxaa ka hadlay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Manbeyo jimcihii, oo waxa uuna sheegay inuu ka dacseynayo isagoo sheegay in gacan ta baaritaankani ay u baahan tahay xilligani in la mariyo gacmash ka baxsan dalka Iran. Korjoogayaal gobolka ayaa sheegaya in digniinta xilligani soo baxaysa ee salka ku haysa sheegashada in gantaal laga leeyahay dalka Iran ama dalka Ruushka ay ku dhacday looga baahan yahay xilligani inaysan dalka Ukraine aysan ku dhex milmin xiisadda ka dhex aloosan Washington iyo Tehran, taas oo soo shaacbaxday kadib dilkii Mareykanka sargaalka dalka Iran ah. Iran waxa ay beenisay in diyaaraddani Boeing 777 lagu dhuftay gantaal, waxayna sheegtay inay qaadan doonto hal ama laba bilood in la soo saaro macluumaad codadka macluumaadka diyaaradda ku duubnaa. Waxayna tiray dalka Iran waxaa laga yaabaa inay weydiisato Ruushka, Kanada, Faransiiska, Ukraine caawimaad baaritaan dheeri ah oo qaadan kara ilaa iyo hal sano ama laba sanaba inay dhammaystiranto macluumaadka ku saabsan diyaaraddan iyo weliba qaabka u dhacday. Ma doonayno inaan ciyaarno ciyaaro kale, falanqeeyayaashuna waxay dhigayaan in xilligani ay sheegayso in xiisadda gobolku u muuqanayso inay isu beddeshay diyaaraddan. Khubaro kale ayaa ku adkeysanaya in Ukraine ay u badan tahay inay daabacdo fasiraadaha ka soo baxaya aqalka cad ee Mareykanka sababtoo ah waxay ku tiirsan tahay diblomaasiyadda militari ee taageerada dhaqaalaha reer galbeed. Mucaaradka siyaasadda madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa sheegaya in wareegtadiisa calaamad u tahay addoonsiga Washington. Sidoo kalena saddex hogaamiye ayaa Khamiistii sheegay in xogtooda sirta ay muujinayso in diyaaraddani ay ku soo dhacday gantaal qaldan oo dalka Iran laga leeyahay. Saraakiisha Mareykanka ayaa ku adkeysanaya inay ku dhowdahay in gantaal ridka diyaaradaha ee dalka Iran ay ku soo dhacday diyaaradda. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris ayaa sidoo kale sheegaya inay jiraan macluumaadyo soo jeedinaya macluumaad tilmaamaya in xilligan ay ku soo dhacday gantaal laga leeyahay dalka Iran. Afhayeen dowladda Iran ayaa sheegaya in xilligan eedeymahaasi ay been abuur yihiin, isagoo sheegay in bayaan ay soo saari doonaan ku saabsan diyaaraddani. Waxaan rajaynaynaa inaan helno dhammaan macluumaadka laga heli karo lagana maarmaanka u ah baadhitaanka, ayuu yidhi. Iyadoo la tixgelinayo hadalladii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha gobolka, warbixinta ka soo baxday waxay ugu baaqayaan in dhammaan ka howlgalayaasha caalamka ee gobolka oo Mareykanka iyo Kanada iyo Ingiriisku ay ku jiraan inay soo bandhigaan caddeymaha ahayaan ee la xidhiidha xogta diyaaraddani qaabka ay ku dhacday. Iran ayaa sheegtay iyaduna inayna sii wadi doonto dhowr weerar oo aargudasho oo Mareykanka ay ku qaato xilli Mareykanka nabad iyo heshiis uu ugu baaqay Tehran. Iran waxay sheegtay inaysan marnaba diyaar u ahayn heshiis cusub inta uu xilligani hortaagan yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo cunaqabateyntiisa joogtada ah.
كدب ترام او كدا باقي عنا قبطين نوع كستا او دقالها دالك ايران او يكسو رويان وحي ايران شاكتا اينا سنسيسو عندولين سيدو كلانا اي دوقين تون تصالي جدا مرايكك الى مرايكك او رونتا اوغادو ايران وحي شاكتا اينا سن وحبا انو قندولين عنا قبطين نادو واشوطون اي طبنان كسونا سو تحنا توحان عنا قبطين تعصوب اي واشوطون كسو ركتي جيران اي كدراتي ويركي عيد مدى مرايكك اي حلوفة دو دكسوغان عراق لوقا دي هورانتي تضبات كنين وحان حوقيا رمات دبدا اي مرايكك او شاكي وحا او مدحوينو سو ساري فلونتا او غلانشاها عنا قبطين ديري او لقسو روغي يو شخصيات kasta oo ku shaqeyn kara ku ganacsan kara ama caawin kara isla markaana qayb ka noqon doona dhaqaalaha dalka Iran oo ay ku jiraan dhismayaasha wax soo saarka dharka iyo waliba macdan qodista iyo wax kasta oo wax soo saarka dalka Iran oo si gaar ah loo bartilmaameedsan doono madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa arbacadii ku dhawaaqay talaabo dhaqaale cun qabateen horlay uu ku soo rogayo Iran Mareykanka waxa uu ka shaqeynayaa inuu gaadoomiyo Iran iyadoo la rajaynayo inay ka laaban doonto madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in cun qabateentan ay aaminsan yihiin inay ku qasbi doonto Iran inay dib ugu soo laabtaan gorgortanka wada xaajoodyada hubka nukliyeer ee dalka Iran Trump waxa uu heshiiskii 2018kii ku bedelay dib u soo rogo cun qabateeno dheeri ah dalka Iran lagu qaado Iran waxay ku jawaabtay in fariinta madaxweynaha Mareykanka Trump in aysan marnaba gelin doonin wada hadallo nabadeed inta cun qabateenta Mareykanka uu sii wadayo ra'iisul wasaaraha dalka Iraq Adil Abdul Mahdi ayaa waxa uu sheegay in xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Manbeyo uu weydiisanayo in wafdi uu soo diro dalka Iraq si ay u diyaariyaan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee gobolka dalka Iraq waxa uu sheegay in uu dhibaato xoogan ku hayaan awoodaha gobolka gaar ahaan Mareykanka oo ay sheegeen in ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka ay khalkhal gelinayaan amaanka gobolka iyo waliba dalkeeda sharci dhashiyasha reer Iraq ayaa meel mariyay qaraar ah in ciidamada Mareykanka ay ka saaraan dalkooda iyo waliba dhammaan ciidamada shisheeye wada hadallo uu ra'iisul wasaaraha dalka Iraq uu la yeelanayo Manbeyo ayaa waxa la sheegay in dalkiisa uu u soo jeedin doono xadgudubyada lagu sameeyay madaxbanaanida dalkiisa oo ay ka mid yihiin in weeraro aan waxba laga ogeysiin dalka Iraq inay fuliyeen ciidamada Mareykanka Iran waxay doonaysaa inay ilaaliso xiriirka wanaagsan ee la leedahay dalalka dariska oo ay ku jiraan Iraq waxa sidaas lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Iraq qiyaastii 5200 askari oo Mareykanka ayaa xilligan ku sugan Iraq waxaana qaraarka baarlamaanka Iraq lagu eriyay in ciidamada Mareykanka iyo dhammaan ciidamada kale gobolka ku sugan ay ka baxaan dalka Iraq. Barnaamijkan xogta shiinaha dhanka kale dawladda Djibouti ayaa talaabo aan la aqbali karin ku qeexday go'aanka jabhada canfarta ee dalkaasi oo loogu ogolaaday in xafiiska ka furato gudaha dalka Ethiopia. Taliyaha ciidamada dalka Djibouti ayaa waxa uu dhawaan la kulmay dhigkiisa dalka Ethiopia waxa uuna cabasho kaga muujiyay in maamulku jabhadani u ogolaanayo in xafiiska furataan dalkaasi sida ilo wareedyo ay sheegayaan. Djibouti waxay rumaysan tahay in qorshaha xafiiskan uu yahay in lagu qoro dagaal yahano canfar ah oo Itoobiyaan ah oo jabhadani xidhiidh la leh oo qayb galaya dagaalka dhanka ah dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Gil. Taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa u sheegay dhigiisa dalka Djibouti inuusan ahayn wax xog ah oo ku saabsan fariinta xafiiska furashada ay kaga furanayeen dalka Itoobiya. Mar la weydiiyey in haddii ay jiraan ciidamadaasi oo u soo gacan geliyo dalka Djibouti jannaalka dalka Itoobiya, waxaa la sheegay inuu ka aamusay. Dowladda Djibouti ayaa ka walaacsan haddii canfarta dalkiisa ay taageero ka helaan dalka Itoobiya inay halis gelin doonaan dalka Djibouti. Wararkeena Soomaalidana waxaan ku soo qaadan doonaa gudiga farsamada maamul u sameynta maamulka Galmudug ayaa maanta shaaca ka qaaday in liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug muddo la sugayay la dhamaystiray. Liiskan ayaa ka kooban 83 xildhibaan oo isugu jira 20 xildhibaan oo ahlu sunna leedahay iyo waliba 63 xildhibaan oo laga soo dootay dhinaca odayaasha. Waxaan liiskan ka dhiman oo kaliya 6 xildhibaan oo beelaha kasoo galaya ayna beelu soo gudbin doonaan iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay soo gudbiyaan. Baarlamaanka Galmudug waxaa lagu wadaa in kulankiisa ugu horeeya uu yeesho toddobaadkan kadib dhacdooyin badan oo horseeday in maamulka Galmudug la dhiso waxayna soo saari doonaan liiska doorashada maamulka Galmudug. Liiskan ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha hore Galmudug xaaf uu dowladda kala noqday wakiilashada arrimaha maamul u sameynta maamulka Galmudug. Barnaamijkan xogta shiinaha waa naga intaas nabadgelyo.